وركل ماري وحا ليري مده وتلدان هيو فيلده تخنديغيو اهلده تمشلينيه مالمها تيرا كوبان يو تايم كيس ومركو دحو كرسي الله اسكولا ترتمو تاتيكا اي حالات با لا اسكغا تورا خيلكه هدي لغا تاغ بدشو ميد كلي تو غاس خلفدو هلكو 10 تاو يو مدنبا تاغيري لا نينتوس ودقاقيو ترتيب وحلوشه اون مرنبا تلدا دا ربن توفيق لوغو ودا سوقدنا كجعل تفرار وقوتاج كوما شو اون لا يهي اسغا شاي لو تومو قفكي 8 دبكيس اما ستابتبا دمبل دل يو توغ مودن qaba hab loola tacaamuliyo tablo galaya yaqaan iyana waa taws kaliyo tilmaan iga yaabisay bal ruux aan kula tashayn in loo talayna jacleyn hadii la iskaga tagana sidii tiir iyo alwaax la iska ma taagnaa kare talaabo kasto maqlaba tuhmayo oo qeyla dhaan hawada ku tolaayo oo tolay iyo been cudla ka tabin facebookyada ta kor abadkiisa ay haddana soo taagan wali iyana waa taws kaliyo tilmaan iga yaabisay hab loola tacaamuliyo tablo galaya yaqaan war bisla waxa hore loo yiri taageer allahayo arinteen aan kala tal ada tu sin karay war kala maanay rektalbi marti laaba tarigandi tolo qoray le eri anti lan antar yana man lan antar yana taajkan ding diyu fadi hataka talen ariga madayo waxaan maqli jiray rag waxa u leeyta matosh matashada iyo matashiisha war abdullah waxa kale la yiri ragta shada iyo waatori karaata ka mar jeexan war dalaba waxa la yiri telefoonkaaga xiran tiran yoo igu haya talaabo maqadi karo tubtuna way iga fogtahay tijabana waan wadaay ruqlow hadii aad iga tagtana tixgelin baan ku haya war bisla waad ugu soomaalidaan ha kala dirine toomasheeyo ayar baan ku tala galnay xadda gale adoonkaan in laga taga war dunyanay baan ka tabar doorana lantabi alantawna tegan yan lantirsana war madayo dad waxa u liito kala la yiri taada mayele tiisu ma bixido taw keenana kuma hurto ariga tala keenaa oo ma tala raacaa ba la yiri war hadhay ma anaga hubka keenana niri dadka waaye haday keenana waa la qaatay maxay uga daba qeylayaan warnami horto hubadan halada korna way ilaan haab sidee liya banana warnami abid waxa ka dhacday aan ku dhacay sheegin war xad laga xaday laga sii xaday xaalki waa shibe ma wax xisaabtamo war daraba maahmaadin ku dheeloy hadaagii lakhadi oo idin tii sanjir hanjir waleri war xilibanada adkaysan waaye afka furtay anigu yaabay mahubka wax kula haayeen war waaqlow nimba meesha guba u garanaya war ma waxe ka taagan tahay sida goodir xari galay u goohay sogosane hoga anta ho war kala maanay xilibanada gaylo bilaashan liyaabasaana weel walaay ka jiro shiife waleri armadeeyo ma sogosate ho gacanta ho waran waxaan maqli jiray geeri go'an cilla idan garab sadiyo gacali dhaway gabal may go dhacay waxaan leeyahay hub la dhacay ninkii soo dhaca laga dhacay dhacmiya dhac kale iga roon wees la dhicid uuna markaas bislo soo xaalku noqomaayo somayhi gadeedi goranyo gabal ku dhac riyada waxa kale la yiri geedahan kabagaya korman sooda again gari karaya war abdullah waxa ku dhaga hadlina caawdo aan waxa tagay wasiirka amniga general fartaag waxa uu na sheegay la yiri inuu qaraabada ka soo celinayo hubkii ayahe ma ka soo cela ma sawal waxa uu ka soo caymin raba war wala weynay gudoomiyaha xisbiga uu ciid fasal cala waraabe wuxuu yiri xuduudaha Soomaaliland way la adkaya maadaama hubku iska soo galayo warorta xuduudka Soomaaliland meesha hadda yahay ma sheegay war hadda gaar wuxuu yiri Faisal Cali Waraabe xuduudeena waa burco hayaa war maxaa loo xir waayay dambi qaran buu galay war Faisal wuxuu ka mid ah jiraayaasha ruwaydi ugu waqtiga dheerada adduunka maal maha qaluuca hadii ay ka maroran wa murayal wayu siyaasigu kamuqdi ariga samayay Abdullahna waxa uu yiri mujadahan isku milqo la kala miro wa meed mujadahan isku milqo la kala miro wa meed abdullah saahibka singi saad ka hal sar saaro leeyah waxaan maqli jiray falaw iyo falaa isku meel ma galaa
badan falaa oo rabbi ka dhahay wax badan baa la kala saaro u baahan na warar saan ugu ayaabanahay raga galmudu ugu sharaxan madaxweynu dhamaantood mi wada warwaaq la warmay sida musharaxiinta ayaga isku kacay arba waa madurba warwarka ayaga soo dhex galnay xildhibaan saabir nuur shuuriye oo inuu musharax yahay inuu musharax wada aan kala aqoon wuxuu wiil qor qor meesha ka kac fadhi kuuma yaale kadibna xildhibaan caga weyna soo booday oo wuxuu yiri qor qor ciyaal weero isku bedelay marka waxaan garowayay in hubkii la isku haysto iyo xilka wali tartankiisii bilaaban in la isku haysto warbiye hoostooda la iska arkay dadku waxay leeyihiin musharaxu hubka soo gatay oo liiban shuluuq ahaayo laga dhacay kadibna qor qor yiri dadkii waligood sharci darada ka shaqeyn jiray falkan ka dambeeyay ayay difaacayaan la yiri xildhibaanadu war lagu waa balaayay xildhibaanadu xataa waxa la yiri maalmaha facebookyada waa kala kiciyeen wah ayaangi baraha bulshada nagadeena war hore soo looma oran raaga kala labeeyay hubka la isku laayay lisaanka iyo dooday sharaftida lafteeday haddana laga ma marma liibaanta joogta war galmudug mid hub soo gada iyo mid kontoroba ka shaqeeya mid koodna wax kala qaban kare war bislow macruuf haaji wuxuu yiri jaadka iyo hubka isku si looma raro warna miyow reer galmudug tugaanka faas ku reebo hata koor hiireen iyo hata nafureena war waxa la yiri xildhibaan kulano hubka dalaalka ahaay markii uu soo dhiibay kadib oo maleeshiyada dhaxda u gasho wargaliyaa la yiri war soo dhiibay yana la ka basan miyuu yiri war kulana jiis raganima ka badatay waxa la yiri hal dhagax uu 100 shimbirood ku dilay hayaa hooyadiisa nin dhashay war waxa la yiri ragii hubka Itoobiya ka keenay hadana in la kala boobo sababay ayaa hadana beesha caalamka u sheegay in Soomaaliya lagu aamini karin hub una qabateynta in laga qaadana ay qalad ahay markala in lagu soo celiyay inay codsadeen beesha caalamka ay una qabateynta adagaad tush hadhay walayna war walayba beesha li hadu la boocno ugu kutubaysay ma hadana 30 sano kale inay nasaarateen rabaan una qabateen war kala maanay war maaysiin amniga galmudu waxa suu kara laqdaba iyo finan inaan ka shaqeyn oo hub soo gadin oo umada balaaya faraha u gelin warnimayo bilaash ay soo wareerinaysan madaxweynaha galmudu ku haboon mahad igala ma fogee waxaan oran lahaa reer galmudu maamul u qabkiisii lumo qeyrki laga reebay ma anfaco qawaar lala ordo qaac ka seeshada garta hoos u qeeliya rag bay qolo ku guurta war maamul goboleedada Soomaaliya mid walba Itoobiya xuduud uu la leeyahay arriyadaha ilaan waxa gobolka banaadir loogu diiday inuu maamul goboleed naqdo Itoobiya uu san xuduud la lahayn war banaadir xamar xaafad kamid ah Soomaaha war shuruudaha maamul goboleed Soomaaliya kamid lagu noqon karo ka waa inaad Itoobiya xuduud la leedahay labana waa inaad bad leedahay marka Muqdisho waxay ku dhacday xuduudda Itoobiya la lahayn war isinka dhaacsan ma aheyn in Itoobiya xuduud la leelan waana riir fayleen oo dhahay wiliba saaxirma ah warmaday waxaad iska ilowday adduun lama leewo war wala weynay been baa isku sheegteen Itoobiya anagu jaarna waan nahay walaalana waan nahay war waaq loo hadda ma waxaad bilowdeen Jabuuti waa cadawgeena koowaad war xildhibaan maxamed abiib waxa la yiri xasaanada laga xayoobinaya xabsina waa loo taxabaya sababtoo ah Jabuuti uu tago cadawga Soomaaliland uu la kulmay na war muxuu oran waayay marka xeebta Jabuuti ee Soomaaliland laga xaday hadii aan xagaa tagay maxaa la igu soo xiray war xildhibaanku isaga saxafada la hadlay wuxuu yiri madaxweyne Muuse Biixi Jabuuti waa taga hantina waa kuleeyahay waliba guriyo kuleeyahay aniga waa maxay wax gaar ah oo la igu haysto hayaay war wali jeelku ku hor ciyaaraya oo kala maanay hadda ma waxaan naleediin xildhibaan maxamed abiib iyo gudoomiye Cali Xamud Jibriil iyo Axmed Cismaan Ciini Sabatar intaba waa laga saaraya xasaarad iyo xisbi intaba war walaweyne wax badan baan u lahayn dowladnimada naga barte ilmahan iska ciyaaraya xildhibaanada sheeganaya ma xabsiga u taxabtaan oo waaqlaw xildhibaanada miyaad rabtaa in la xiro war xasaarada laga xayoobinaya wixii suwaala waranaga kuwa shabaab taageeraaba noo jooga oo xitaa idaacaddooda ka hadla no war hadaama sidaasaa dowlad ku tihiin war kala maanay war ma haysiin intaliisa ligi hilwaa quslaaye oo ku eedeysna ganacsada kaabac dilkiisa maxkamaddii sare racfaanku u qaatay marka ay dil toogashaa ku xukuntay asaga iyo qoonaba sidii loo xukumay intii kalena sidii hore looga xukumay lagu xukumay hadda filinkii ay jileen waxa la yiri waa in iyagana lagu jilaa haye iyagana xoolka jacaylka la geeyo miya la yiri war madaxweyne Daniel oo la hadlay dadkii garowe wuxuu yiri maxamed siyaad kadib garowe buunda lagama dhisin ninkii ugu horeeyay ka dhisaana ahay iminka hadda xisbigeega loo codayay buu yiri doorashada deegaanka war maanta nin Soomaaliyo wax qabad sheeganaya oo ay tusoo itaabsiin la dhigi karo in la doorto waa mudan yahay war kala maanay war ma haysiina shabaabkii diina u dagaalamayna dhahay alaab cajiib ah kasoo fakatay kuwa shabadi gaalada lahaa luu dhax qabtay war ma taatu war ma kristan bay ahaayeen warkaas waa arkay oo nin oromaho jacayl daashadu ahaay calaamad diyaab waxa ugu sii qoreed I love you war hadal iyo dhamaantii shabaab iyo Itoobiya isku shaqay qabtaane samadiido dabin ba ko digan lagu gudili doono